kulanti aan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka awoodda shanaad oo toddobaadkii xildhibaanka kulan daawataan anigu waa Awis Xasan Maxamed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah madax ka gaartay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya mudane Cabdisaciid Muuse Cali oo anagu mahadcelinayno in barnaamijka awoodda shanaad uu inaga aqbalay. Maadaama ay tahay fursad aad u weyn oo ah uu nala joogo la taliyaha amniga qaranka, waxaad wax badan ka ogaan doontaan xaaladda amniga, marxaladaha duruufta amniga Soomaaliya ay soo martay, hay-adaha saameynta ku leh sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, waliba ergada nagala joogta ee AMISOM, iyo waliba caqabadaha ku horgudban guud ahaan amniga Soomaaliya. Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, la taliye, farxad bay noo tahay inaad nala joogto barnaamijka awoodda shanaad ee Darsan TV soo dhow. Waa mahadsan tahay Awis. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waana ininka mahadcelinaya idinka iyo baxda dalsa. Aad baad mahadsantahay. Intaasi kadib barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr feel oo gebi ahaan amniga la xiriira. Feelka koowaad waxaan uga hadli doonaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo 2007 kusoo bilowday waajibaad 6 bilood ah Midowga Afrika ay ugu talagaleen in Soomaaliya ay ka taakulayaan amaba ka taageeraan ammaanka marxalad aad u adkayd. 2017 ayuu howlgalkan sii dhaafayaa. Marka aniga daawadahayga feelka koowaad waxaan doonaynaa inaan wax badan ku ogaano howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waxqabadkiisa maxaad u qiimeyn lahayd? Si guud haddaan kaaga waramo, walaal, horta waxa weeye AMISOM macnaha waa runtaa 14 sano ay maraysaa intay joogeen waddanka, laakiin sida xusuusato marxalado badan uu soo maray waddanka iyo ayaga laftigooda waxaa ogtahay inay heerar kala duwan soo mareen. Ciidamadu markii hore ay ahaayeen keliya 2 waddan, kabacdi dhowr waddan oo kala soo gashay waxaan loo yaqaana troop contributing countries, waddamada ku bixinaya oo ka mid ah howlgalkaas. Waxaa ogtahay in Al-Shabaab markii lala dagaalay ay yimaadeen jidkan Maka Al-Mukarama ilaa Villa Soomaaliya agteeda ay yimaadeen 2011-2012. Marka kabacdi waa tii la durkiyey, Al-Shabaab meelo badan laga saaray. Marka waxqabadkiyaas oo dhan qaybay ka ahaayeen, macnaha sida Soomaalidu u dhimanaysay u dhimanayeen, sida maaragtay nimanka loola dagaalayo ula dagaalayeen. Laakiin waxaa isbedelay awooddii iyo kartidii iyo nidaamkii iyo tiradii dadka Soomaaliyeed ee ku jira shaqada amniga ama dowladda. Wuxuu kusoo bilowday 2 dowladood, wuxuu u gaaray 22,000 oo ciidamo Midowga Afrika ah oo AMISOM ka socda. Ma kula tahay waqtiga ay joogaan AMISOM iyo waxqabadkooda inuusan usoo qalmin Soomaaliya aysan gaarsiinin in ciidamada amniga qaranka isku filnaadaan? Walaal, horta hal waa inay ogaataa marka la sameynayo mandate-kaas, qaabka loo naqshadeeyey inay AMISOM u caawiso ama African Union u caawiso dowlad Soomaaliyeed waxay ahayd qaab ah in Al-Shabaab ay markaas magaalooyin Soomaaliyeed xukunto oo waaweyn oo haystaan. Markii laga saaray magaalooyinkaas waxay ahayd in isla markaa la bedelo mandate-ka ama qaabka ay u joogaan in laga shaqeeyo. Taasaana keentay inaan dowladan markii 2018-kii dhammaadkii 2017-kii 2017-18 in aan wax ka bedelno sharciyada qaramada midoobay resolution-ka ay ku joogaan waddanka, oo aan u bedelno inay yihiin inay caawinayaan ciidamada Soomaalida, awooddooduna tahay shaqada la dagaalanka Al-Shabaab, furista jidadka waaweyn, ka caawinta ciidanka la dagaalanka, marka iyo ilaalinta xarumaha muhiimka qayb qaadashadooda. Marka
markii hore waxay ahaayeen ciidan yani ayagu ma aragtay kaligood la dagaalamayo al shabaab laakiin ka badii waxa timid inay al shabaab dawladdi ay yeelato awood ay ciidamada Soomaalidu kula dagaalamaan kaligood ama ayagu ama Soomaawnis tamaa mandate ama waajibaadku isbedelay waa sax waliba sanado badan ay ahayd in waajibaadkaas inta dhameystaan laga kaftoomo wiil Soomaaliyeed oo loogadii ama calanka qaranka Soomaaliya uu la wareegay amniga qaranka markii hore nabad ilaalin bay ku yimaadeen haddana waxa la yiraahdo loo ogolaado in xiriirinta ka soo baxaan ayaga howlgal ay qaadi karaan hadii waajibaadkaas la siiyay qarash fara badan uu ku baxayo laba dowladood ay ku bilaawdeen maanta Uganda Kenya Burundi Ethiopia iyo dalal kale ay hal saf ku wada jiraan maxay kula tahay mudan in looga guuleysan la yahay ama ugu guuleysan la yihiin waajibaadkoodii dhanka amniga ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab? Waxaan dhihi karaa waa dhowr arrimood. Midda ugu horreysa waxa weeyaan ayaga horta dee waddanka way joogaan, mandate-kaasayna ku joogaan oo qaramada midoobay, annagana laga rabaa mas-uuliyadda Soomaalida inay aan meelaha caawimaadda waxa weeye xiriir badan iyo waxa naga dhaxeeya waxyaalo badan marka nabad ilaalin inay ka mid yihiin laftigeeda caqabadaheeda ay leedahay marka taas waa mid kale waxa waaye qaabka loo naqshadeeyay haddana waa kuu sheegay AMISOM waa qaab ah in magaalo laga saaro ciidan ay meel xarun samaystaan ay meeshaas fadhiyaan qaabkaasna waxa isbedelay Al-Shabaab iyo qaabkay u dagaalamaan. Marka 2013-14 markii laga saaray magaalooyinka badankooda, markaasay ahayd in la bedelo qaab dhismeedkooda iyo siday u shaqeynayaan iyo qaabka Soomaalidu ay u howlgalayso. Maxaa loo bedeli waayay? Waxa loo bedeli waayay waxa keenaya dabcan hadda fiiriso dowladda markaa jirtay 2013-14 kabacdi doorashada la galay hadda oo ay mandate-kii la rabo in la bedelo post 2021 macnaha 2021 markay dhamaato in waajibaadkooda la bedelo waayo si loo bedelo waajibaadkaas waxaa u baahan tahay dowlad aan ku mashquulsanayn doorasho iyo arrimahaas marka hadda oo hawlahaas noo yaalaan shaqooyinkaas madaxda dowladda iyo mucaaradka waxay ku mashquulsan yihiin iyo dowlad goboleedyadu waxay ku mashquulsan yihiin doorasho marka siyaasiyiinta hadda way ku adag tahay inay u soo jeestaan arrintaas madaxda oo aad hadda la taliya amniga qaranka u tahay madaxweynaha Soomaaliya soo dhaliil kuma aha in dalkii oo amnigiisa iyo ajandayaashaasi waaweyn lagu xaqiijiyo cid loo baahan yahay naftirkiisa inay ka mid noqdo dadku mashquulsan doorashada waa sax waa doorashada in lagu wada mashquulsan yahay waa sax laakiin hadda macnaha kuma faaninayo macnaha madaxweynaha laakiin waa laga shaqeeyo oo hadda sanadkan bilowgiisii waxaan u gudbinay UN Security Council-ka qaramada midoobay waxaan u gudbinay Somalia Transition Plan qorshaha amni la wareegida Soomaaliyeed waxaan u gudbinay maxaa la dhahaa qaramada midoobay iyo African Union marka qorshahaasna hay'adaha dawladda oo dhan baa ka shaqeeyay ayadoo lagu shaqeynayo awaamirtii nalasiyay madaxda nasiisay taasana keentay in qorshaha la sameeyo oo hadda ma ahayn wax laga shaqeeyay sanadkii hore oo dhan laga shaqeynayo ayadoo doorashada ku jirta laakiin waxa la rabaa maadaama doorasho la galayo in meeshii laga sii wado marka
taasoo ay tan macnaha mar walba Soomaalida ay ugu hirgeli weysay ugu yaraan labadii jeer oo la soo dhaafay. Wax ugu weyn ee aad kala talisay madaxweynaha waa maxay? Macnaha intaan shaqada joogtay. Shaqada joogtay. Waa badan yihiin, laakiin tusaalooyin baan siin karaa. Waa saddexda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah arrimaha hubkii rasaasta. Maareynta hubkii rasaasta. Maxaa kaloo ka caawisay amniga qaranka madaxweynaha? Waxaan ka caawinay arrimaha la xiriira cunaqabateynta iyo UN Security Council Resolutions, arrimaha la xiriira AMISOM, sidii loo maarayn lahaa Somalia Transition Plan oo ku sheegay. Tusaalooyin badanna way jiraan. Aad u mahadsan tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dejiyey juun 2016 in jadwalka ka bixista ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku caddeeyeen in 2018 uu bilaawdo askariga ugu dambeeya inuu ka baxo dalka 2020. Waxaa la joogaa 2021. Mas-uuliyadda ah in aan la gaarin yoolkaasi adigoo ah mas-uulkii la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ma kugu dhacaysaa? Ma qaadaysaa mas-uuliyaddaasi? Haa, laakiin waxay u baahan tahay in aan context-iga gelin. Sax waaye, mas-uuliyadda hadday saas tahay aniga qaadayo cid kale ma qaadayso, sababtoo ah shaqadeenna waaye. Annaga waxaa waajibaadkana saaran waxa weeyaan inaan diyaarino qorshihii aan kula wareegi lahayn amniga dalka. Qorshahaas marka dowlad ahaan mas-uuliyadda annaga iskale, laakiin waxaan leenahay partners. Sidaa ogtahay, AMISOM dhaqaale badan ay helaan, caawimaad badan ay helaan. Askariga Soomaaliga iyo askariga AMISOM markaa fiiriso isku labis xataa maaha, isku qalab maa wataan, isku hub ma wataan. Taas waxay keentay macnaha askariga AMISOMta qurux badan, mushaar badan, hub badan, qalab badan. Qaraxyada haddaad taraagarayso, qaraxyada la dhigo jidadka iyo waxaas oo Al-Shabaab dhigaan, nambarka ugu badan oo dhimashada wuxuu ku dhacaa ciidamada Soomaalida. Anigana waa qiraya, aadna waa qirtay, daawadahaygana intaas uu qiraya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye, askariga Soomaaliga ma haysto qalabkii uu isaga ilaalin lahaa in qaraxa hadduu dhaco uu ku badbaado. Baabuurtan waa weyn oo kale, annaga waan ka shaqaynay inay maarayso. Maxaa loo siin waayay? Siin horta adduunka cid asxaan isu samaysa male. Laakiin annaga dadaal waan samaynay in ugu yaraan wadamada aan saaxiibka nahay iyo annaga waxaan gadi karno aan dowlad ahaan ku dadaalno in ay askarta helaan. Sidaa ogtahay, ciidamada qaar waxay wataan baabuurtan oo ABC-ska la yadhaho oo qaraxyadaas ayna karin. Taasna iyo waxyaalo badan oo kale protection-ki ay isaga ilaalin lahaayeen qaraxyada. Laakiin inaan ogaano marka hore waa inaan nambarkaas hor dhigno. Dowlado nagu caawiyo way jiraan. Markaan tusnay keliya la fahmi, macnaha adiga nimaan hadlin hooyadiisna waxma siisaa la dhah. Macnaha annaga waa nalaga rabaa inaan sheegno baahideenna, annaga baahideenna aan sheegnay. Baahiyaha qaar waxbaa laga qabtay, qaarna waxyaa lagama qaban wax, qaarna waa la siyaasadeeyey. Dee qaarna waxaa u baahan tahay dowlad markaa tahay inaa adiga aad dhaqaale haysato. Sidaa ogtahay, dhaqaalaha dowladdu aruuriso oo macnaha dakhliga dowladdu kama badna mushaarada shaqaalaha iyo ciidanka iyo xafiisyada iyo inahaas waay. Macnaha dhaqaale weyn oo ma jiro inta la aruuriyo hub dowladdu kusoo gadato ama qalabka isku ilaalin. Laakiin waxaa ka muhiimsan kolba waa ii sheegi kartaa in askariga Soomaaliga nafsad ahaan uusan badbaadin, kiimiinad uusan haysan, baabuur gaashaamad uusan haysan, laga yaabo in gaadi aad ku socoto iminka gaari aan xabada karin, madaxda dhan ay ku wada socdaan intaan ka warhayno. Marka gaariga bullet proof-ka ah ee adiga aad wadato aan xabada karin ee aad u weyseen askariga Soomaaliyeed, mudana maxay tahay? Waa sax waay. Askariga horta askarta dee waa loo helay qaar,
وانا وصوتها ما هي مدحت وضعت بلد بروف ويسوع هذا ما سامع ما دام مدحت الله لي بلد بروف ما حلو وهل وهي عسكريه قرن فرونت لاين كجوجيه سمعنا وغارينا ما احنا واخ لميدا قلبكو اسا بار لها او شيكتي مشاركي ان غارغان 18 كون بو 18 كون مرايا لبسكي انتاس ما حلو وهل وهي عسكري وي مشاركه الله له مشاركه والله له ولي دبل واي مشاركه حدا hadda uga ogtahay mushaarka askarta Soomaalida yaani oo ciidamada xoogaha aadan booliska aadan ciidamada qalabka sida mushaarku wuxuu ugu dhacaa akoonkooda ugu dhacaa si toos macnaha marka iimaaneynay anaga boorsa lagu qaadayo mushaarka waana hormar weyn waxa ku haray qalabka oo ay isku ilaaliyaan qalabka horta qalabka laftigiisa tababar u baahan macnaha qalab waxa jira inta yaalay 6 bilood xataa ka badan yaalay sababtoo ah tababarkii qalabka oo qaarna waa manual qaarna waa baabuurta waaweyn tababar u baahan tahay wareejinay u baahan tahay register gareyn u baahan tahay xisaab u baahan tahay inventory in la geliyo u baahan tahay xarunta meesha loo dagaal tagaayo u baahan tahay macnaha waxay ku xiran tahay mar walba laakiin waxay ku xiran tahay contextiga laakiin shaqo oo maaha inta laga saaxday la yiri annagana kuwana waa helayna idinkana kuwiina ma helaysaan imisa sano oo aad la taliyaa amniga qaranka tahay saddex sano iyo bar waxaad fiil gacanta ku haysay fiilka amniga soomaaliya ee la taliyay amniga qaranka soomaaliya wulina askariga soomaaliyeed ee kan ami soomaacda soo simin oo waxaad qireysaa in kii aami soomaali waa mushaar badan yahay protectionka iyona uu ku horeeyo labis ahaan uu quran yahay wadane soomaadan gaabin waa dhihi kartaa waa la dhihi karaa fiiri shaqada waxaa muhiima goolka horta inaa ogtahay meesha u socoto annaga waxaan rabnaa askari soomaaliyeed oo isku kalsoon oo xuquuqdiisa ka helaya dowladdiisa hadday ahaan lahayd mid mushaar iyo noloshiisa ku saabsan iyo markuu ku jiro hawlgalka qalabka iyo hubka iyo uu u baahan yahay horta yoolka kaas waay kaasna waa ka shaqaynoyna haddii macnaha marka askarigaaga waqtiga u baahan tahay waxay kaloo u baahan tahay resource iyo saddex sano ka badan waqtiga u baahan tahay maxay tahay xafiiskii madaxweynaha joogto mudane waqtiga u baahan tahay waxa waaye askariga in la soo horto tababarka askari gaari isaga ma dhiibi karti qalabka oo maxaa la dhahaa badi armorka iyo dhibmala laakiin markaas u sharaxayso saddex sano aad joogto waxaa ka horreysay afar sano oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kasii horreysay afar sano sheekh shariifa afar iyo toban sano ka bilow oo amisom joogto amisom joogto afar iyo toban sano maanta sharaxadaada ah tababar u baahan yahay gaadid u baahan yahay looma dhiibi karo soo kuma aha sharaxadaasi qalbi jab askariga soomaaliyeed barnaamijkan daawanaya hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus guriga xafiiska ama xarunta shirkadaada isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida sax way ku tahay waxayna ku tahay macnaha laakiin qalbi jabkaas
adigay kugu tahay aniga igu tahay qof walba Soomaaliya ku tahay amigaada masuul looga ah ha ha way waa qaranka adaan masuul ana masuul kaaga waa sax wa laakiin qof walba oo Soomaaliya qalbi jawi ku tahay sawtaan ku sheegay sawta waxa waay qofka Soomaaliga wuxuu rabaa guul yar oo fudud askarta horta maanta dhimashada cidda Soomaaliga u dhimata waa askarta Soomaalida markay guuleystaan annaga dhan hadda waa fiirin kartaa social media raadiyo dalsana fiirin kartaa xoogaa yar amaantooda waa arkaysa markii guuldarro yar dhacdo kulligeen waa caynayna markay khalad sameeyaan kulligooda caynayna hal askari ama laba askari markaas sameeyaan waa runta waa 14 sano way ahayd laakiin mar walba marxalada la soo maraayo way aad u mahadsan tahay sida lagu daabacay majalada Foreign Policy amiso waxay ku mashquushay hoggaaminta iyo dagaalka Al-Shabaab halka ay ka qayb qaadan lahayd tababarista wacyigelinta dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya sida lagu daabacay Foreign Policy aragtidaasi sidaa ma u aaminsan tahay maya dhisidda iyo tababarka iyo howlgelinta iyo hoggaaminta ciidanka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed annagana laga rabaa Soomaalida laga rabaa macnaha uma taalo amisom umana taalo dad kale amisom waxa weeye hadda mandate-ka ay ku joogaan horta waajibaad ay ku joogaan caalami waajibaadkaas waxa weeye ciidankaas aad sheegaysid oo macnaha ay ka maqan yihiin qalabka aan sheegnay iyo hubka aan sheegnay in ay caawiyaan tusaale waxay haystaan hubka meelaha fogfog ka rida artilleriga loo yaqaano annaga ciidankeenna ma haystaan haddii lasoo weeraro meeshiina la og yahay inay ayaga ciidamada saas ka caawin karaan arrimahaas aan soo onon waxyaalaha la xiriira laakiin cid kale annaga inay macnaha na dhaxdo annaga waajibaadkaas iskale ma aaminsan intaas waa mahadsantaha Cornel Ugandes ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay Afghanistan waxa uu yiri haddii isbahaysiga caalamiga ah uu ka baxo dalka Afghanistan welibana way dhacday in daaliban ay qabsanayaan deegaano fara badan iyo magaalooyin waaweyna oo dalkaasi ka mid ah in Soomaaliya ay la mid tahay oo haddii ay ka baxaan amisom Al-Shabaab si fudan ula wareegayaan deegaano ka mid ah magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya ah sidaasi ma aaminsan tahay haddaa horta isbarbar dhigto waxaan islahayn dhibkeeda ay leedahay yacni Soomaaliya hadda aan joogno waa aragta Soomaaliland ciidan Soomaaliya waayo waxa amnigeeda suga Puntland ciidan Soomaaliya waayo waxa amnigeeda suga Galmudug waxa waaye ciidan Soomaaliya waayo waxa amnigeeda suga Hirshabeelle ciidan macnaha ciidanka jooga xataa ma badna xamar aad joogto Muqdisho amnigeeda waxaa suga Soomaali oo waa aragta meel walba booliis Soomaaliya jooga waxa waaye waxa laga hadlaayo horta koonfur waaye magaalooyinka qaarkoodna waaye maaha meel walba Afghanistan haddaa xusuusto mara ciidan waxaa jooga 150,000 oo NATO iyo Amerikaan 150,000 ya midda kale Afghanistan aniga inta yar aan ka aqaano waxa waaye waxyaalahaas yararkaana waa waxyaalaha aan ka akhriyay markay dad ka yimid ee halkan dhaheen Soomaaliya oo Afghanistan oo kale macnaha nimankan khubarada iska dhiga waxyaalaha aan ka akhriyay waxa waaye Pashtunka inay yihiin dad macnaha waa dadka Soomaalida oo kale waaye macnaha Soomaaliya oo dhan oo laba koono Tajik iyo Uzbek iyo ummada qoomiyada kale la degan yihiin dadkii ya Talibana maaha Taliban marka nimanka Al-Shabaab iyo ayagu isku noocna maaha niman macnaha ma aqaande waxay aaminsan yihiin waa khabiir u baahan tahay laakiin wax isleh maaha Soomaaliya amisom hadda amniga cidda sugta waa ciidan Soomaaliya laakiin waxay caawiyaan ciidankaas ma jirto meel amisom keligeed ay amnigeeda sugto waxa suurtagal ah Cornel Ugandeska meel uu ka hadlayo ay la mid tahay
awood wax ku qabsashaday intaa sheegtaba maxaad ku liidaysaa dhankaasay kala mid yihiin Afghanistan? Horta Taliban ugu yaa Taliban macnaha bashtuunka dhulkay degan yihiin meel ka baxsan ay weerareen ma jirto si inta la og yahay taariikhdooda. Macnaha laga soo bilaabo 1994 waagay qabsanayeen adigu 90s-kii markay qabsanayeen dhulkaas ay soo baxayeen ilaa hadda lama hayo bashtuunka deegaankooda meel ka baxsan ay qabsadeen. Ani kulli ma hayo, laakiin Al-Shabaab meelo caasimada kale inay weerareen waa ogtahay, oo wadamo kale waxaa ogtahay eriyooyin kale inay maageen, inay transnational yihiin oo wadamada kale ay rabaan inay u gudbaan waxaasoo kale. Khibradda dhanka amniga ah iyo mas-uuliyadda amniga qaranka Soomaaliya, dal jabay in ciidamo loo tababaro wax la yaab lama aha oo kasoo kabanaya dagaalo, laakiin rajada laga qabo ciidanka uu rabay inuu helo maxaad ku qiyaasi lahayd? Ciidanka haddaan loola tababaray oo Turkiston iyo Maraykanka iyo Suudaan iyo Imaaraadka iyo Qatar askari Soomaali ah kii aan rabnay ma soo saarayaan dadaalladaas? Ha fiiri walaalo, horta hal waa inaa ogaataa hadda marxaladan ku jirno waxa waaye annaga Soomaaliya cadowga ay leedahay hadda waxa waaye waa Al-Shabaab waaye, waa la dagaalanka qolyahaas xag jirka waay, iyo badbaadinta nafta Soomaaliga. Marka si taa loo helo tababarka hadda la sameeyo waxa waaye askarta waxaa loo tababaraa qaabkaas inay nimankaa la dagaalamaan oo maxaa la dhahaa qaabkii mobilka ahaa ay ula gorgor ciidamadan aan maqashay saas waaye, iyo danab iyo iyo kuwa kaloo la tababaraba saas waaye. Mana aha arrin dhib badan haddii qorshahaas lagu socdo yacni, laakiin waqti mar walbana sanadkii hore sanadkan lama mid aha, sanadka dambe lama sii mid ahaana aan socono saas waaye. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya General Roberto Kipochi ayaa ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Kenyatiga ah Kenyan Broadcasting Corporation KBC in ciidamada Kenya ee Amison qaybta ka ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Warkaas muxuu ka dhigan yahay? Macnaha dee wuu xaddu ka wadaa macnaha, laakiin fikirkiisana wuu ka hadli karaa. Laakiin rabitaanka mar walba ciidanka Amison joogitaankooda waxay ku xiran tahay rabitaanka dowladda Soomaaliya, ayaga maaha go'aankaas. United Nations UN Security Council-ku cidda ay wax ka weydiinayso waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay sheegto inay diyaar u tahay inay sii joogaan. Marka sanadkan dhammaado waxaan u malaynayaa inay adkaan doonto in ciidan Afrikaana oo deriska ah ay joogi karaan waddanka Soomaaliya. 14 sano kadib dad badan baa dhaliishan in hanaanka loo wajahay amniga qaranka Soomaaliya, weliba la dagaalanka ururadan xag jirka ah u qaldan yahay oo ahayd approach kale ama tallaabooyin kale oo qoriga caaradiisa ahayn in la qaado misan yihiin? Ma kula taa 14 sano haddii hanaanka lagu wajahay qorshahan mid ka duwan lagu wajahay lagu guuleysan lahaa oo aanan ahayn mid dagaal keliya? Waa dhici kartaa, laakiin mar walba waxaa la dhahaa korjoogta waa badisaa moogta. Qofka oo maaragtay banaanka jooga mar walba waa banuuniga oo kale moogta, kor saas muxuu u sameyn waaye waxaas waaye moogta. Laakiin runta waxa waaye dowladda waqtiga ay joogeyso iyo shaqada laga rabo isku mid maaha. Waxaa dhici karta waxaa dhici karta marxaladaha inay isbedelaan shaqsiyaadka iyo shaqsiga shaqada qabanaya iyo shaqada sugeysa inayna islahayn baa dhici karta. Halka midig Afrika Soomaaliya dalalka ku midoobay ama xubnaha ka ah way ballaaran yihiin. Ethiopia ka mid ah waxaa jirta warar sheegaya ciidamo Ethiopian ah oo aan Amison ku jirin inay joogaan Soomaaliya. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
waxaan u malaynaa way jireen hadda armayna joogin waa dhici kartaa inay joogaan laakiin waqtiyaday joogeen waxa waaye waqtigii ahlu sunna jirtay kaba soo qaad dhuusmareebay joogeen bakool oo kale waxay joogeen maxaa la dhahaa tieglo waatay ka baxeen waa xusuusataa saasoo kale u joogeen laakiin ciidamada hadda south west u badan oo etoobiyaanka amisom bay ku joogaan heshiis ciidan derisa oo macnaha marka laga reebo dowladihii hore heshiisyaday la galeen annaga heshiis aan dowlad derisa la galnay inay ciidan aan ka mid ahayn amisom ma jirto. Ma xaqiijinaysaa in ciidan ethoobiyaan ah oo aan ku jirin amisom uusan ku jirin gudaha xadka soomaaliya? Way ku jiri karaan laakiin waa waqtigii ciidan yimid waayo waqtigii ka horreeyay dowladdan. Hadda ma xaqiijinaysaa in ciidan ethoobiyaan ah oo aan amisom ku jirin ay joogaan soomaaliya? Waa dhici kartaa. Fiiri xuduudka markaa sheegto, hadda xuduudka tiri sooma magaalooyin badan oo xuduudaa jira oo tiro badan. Waxaa jira magaalooyin Ethiopia hadda xuduudka markaa la dhahayso oo Soomaali joogto macna. Waxaan u malaynayaa in luqadeedan ay caddahay. Xadka marka la yidhaahdo tallaabana xagga Ethiopia noqonaysaa tallaabana Soomaaliya, ma u xaqiijinaysaa daawadahayga in askari Ethiopian oo amisom ku jirin uusan tallaabo Soomaaliya ku jirin gudaheeda? Maya, maxaa Ethiopia u dhahday Kenya u dhiibay? Tusaale dooqana iska leh su-aasha mudane jawaabta leeda ha, laakiin wadamada deriska dhahdayno wadamada deriska fiiri annaga heshiis ma jiro dowladdan ay waddan derisa la leedahay inay ciidankooda aan ka mid ahayn amisom ay ku joogaan. Laakiin dowladdii naga horreysay waa dhici kartaa inay heshiisyo jireen, ma garata, sababtoo ah waxaa dhacday dhuusmareeb markaan tagnay, waxyaalaan soo ogaanay markaan meelaha kale tagnay, waxyaalaan soo ogaanay. Marka ciidamo joogay magaalooyinka gudaha waddanka oo baxay baa jira oo wadamada dariska keliya maaha marka Ethiopia. La taliya amniga qaranka Soomaaliya madaxweynaha ma xaqiijin karo in askari Ethiopian ah oo amisom aan ku jirin uu joogo gudaha Soomaaliya? Askari Ethiopian ama Kenyan oo waddanka gudihiisa ku jira oo bilaa heshiis ku yimid, taas waa adaa ii sheegaya hadday jiraan. Adiga nooma xaqiijin kartid mudane? Yeah. Nooma xaqiijin kartid askari Ethiopian ah oo amisom ahayn inuu joogo Soomaaliya? Ethiopian ku dhegantahay sababtan ii sheegno, Kenyana waa ka wareegeysaa, sababa ay ugu wareegeysa maxay tahay Kenya? Hadda ma noo xaqiijin kartaa aniga daawo? May kuma xaqiijin. Way adoo mahadsan tahay wali waxaad daawanaysaan barnaamijka ugu dhashay Darsan TV oo idinkaga imaanaya daawadeel. Waxaan marti noogu ah la taliya amniga qaranka Soomaaliya mudane Cabdisaciid Muuse Cali oo aan uga mahadcelinayno haddaad iminka nala soo qabsatay. Farxad bayna u tahay barnaamijkan muhiimka ah ugu dhashanaad inaad nala joogto. Halkan waxaan ku hayaa fayl isagana the United Nation the Secretary General xogeyaha guud ka soo baxay 30 June 2019 ayuu ku asteysan yahay. Waxaan rabaa faylkan inaan si gaar uga hadlo arinta cunaqabateynta Soomaaliya ee dhanka hubka ah. Resolutionka tirsigiisu yahay 7-3-3 ee soo baxay 1992 ayaa Security Council-ka waxay cunaqabateyn ugu soo rogeen Soomaaliya, weliba la yidhi waqti ugu dheeraad ee lagu soo rogo dal. 29 sano kadib waay Soomaaliya cunaqabateyn tuubka u saaran tahay mudan? Su-aal aad u fiican. Horta cunaqabateynta waqtigaas waxaa ogtahay dowladdii waa burburtay, waddanka wuxuu ku jiray dagaal sokeeyuu ku jiray, jamhadaha meel walba ordaayay. Marka Soomaali badan waqtigaas waxay aaminsanayd cunaqabateynta markaas ee hubka Soomaaliya inay sax tahay. Haddaad xasuusato xasuuqii ka dhacay Rwanda wuxuu sii xoojiyey in hubka la yareeyo. Dowlad transitional waxay timid 2000
تي عرتا دن وحا كو حكتي تي امبقاتي او عبد الله يوسف ولي ترانزيشن اي هي تي شيخ شريف ترانزيشن اي هي دولت غدها ودنكا لو دورتو او دولت رسميه لا اقونسدو وحا او هريسي دولت حسن شيخ كامينا sanadka ugu horeeya ee dawlad waxa iska fahmi karta inay waxyaalo badan ay waxa culayska ay saareysa inayna halkaas ahayn laakiin una qabtaynta waa la qaaday qayb kamid partial lifting wax la dhaala sameeyay oo laba sano ka badi 14 kiiba umalayna marka markii taa la sameeyay waxay ahayd anaga inaan fursada ka faa'iideysano oo dhaqaale hadaan haysano aan ciidamadeena ku qalabayno ku hubayno aan soo aan ku register gareyno laakiin waxa badnaa ciidamada nalo biilo oo international ku ay lacagaha siiyaan ama ha ahaadaan Mareykan, Talyaani, Imaraat oo toos u siiyaan midna dawladda ayna siin yaani sida ogtahay international resolution marka UN resolution la soo saaray UN security council resolution la soo saaray waxa ku qoran waajibaad lagaaga baahan yahay marka partial lifting waa lagu sameeyay macnaha laakiin waxa laga rabaa 1-2-3 ina samaysay anaga maxana laga rabay waxana laga rabay maareynta hubkii rasaasta ka soo qaad waan samaynay marka maareynta hubkii rasaasta waajibaadkeena waxa ay tahay waa ku sheegay hadda hubka in markuu yimaado la tiriyo la register gareeyo la xareeyo marka qof lagu qoraayo askariga lagu qoro aan wasiir iyo lagu qorin taliye iyo laakiin askariga sawirkiisa nambarkiisa waxaas ina sida u qortana waxa u baahan tahay askarta laftigooda ina register gareeyso saas oo kale ayagana waa la sameeyay shaqooyin culus way shaqooyinkaas marka la dhameeyay aan niri hal qaado una qabateynta horta waxay saaran tahay doodanka rabaa inaan ku sheego doodooda caalamka una qabateynta waxay saaran tahay Al-Shabaab inaysan helin hub iyo rasaas sida ogtahay Al-Shabaab hubka sideedaba dawladaha laga gata Al-Shabaabna waa dad oo sharci daraa macnaha koox argagixisa oo aan dawlad inta xiriir la sameeyso hubka gadan karin laakiin hubka ay rabaan way helaan sababtoo ah si sharci daraa ku helaan si marka taas u dhacdo dawladdu mar walba waa inay ka awood badan tahay dadka ay la dagaalayso oo ah Al-Shabaab sida ay la rabo inay uga awood badnaatana waa qayb ka mid ah tan ka sheegay oo ku sheegay askarta ilaalintooda naftooda iyo hubkooda qalabkooda waxaas qaybta kalena waxa waaye waa qaybti xogta iyo intelligence-ga iyo qaabkii aad u dabageli lahayd iyo sidii ayagoo meelahooda jooga awoodooda u yiqilahay waxyaalahaas oo dhan waxay leeyihiin hub iyo technology iyo qalab casri ah oo dawladda laga rabo inay hesho cunaqabateyntiin meesha ku jirta aad u mahadsan tahay waan ku faraxsanahay adoo amnigina ku wanaagsan la taliyay amniga qaranka soomaaliya ahna su'aalo badan ka weydiin doonaa qaybtan sharaxaadeedaad ku dheeraatay markaad leedahay Al-Shabaab way helaan hubkay u baahan yihiin si fashad darada ay ku helaan ma la wadaagi kartaa jahooyinka ay ka helaan hubka Al-Shabaab ha dhowr meelood ay ka helaan tusaale hadda xasuusato heroin dhowra oo Amisom ay weerareen hub badan ay ka qaateen iyo rasaas macnaha markaa kasoo bilowda Eelcadde, Janaale, Leego halgan saasoo kale moogta sidoo kalena taas marka waa mid oo weerar meel ay weerareen ay hub ka heleen tan kale waxa waaye sida ogtahay
labakun iyo shan iyo tobankii maamiya laga bilaabo Yemen dagaalkuna ka dhacay. Dagaalka wuxuu keenay burbur badan, hub badan Soomaaliya baddeeda aad ay u dheertahay, hub badan kasoo dega meeshaas. Hubkaas waana wax oo caadi oo la ogyahay nambarkooda iyo macnaha internationally la ogyahay xataa oo la taraagareeyey waay. Hubkaas qayb badan oo ka mid ah wuxuu ku dhammaadaa qolyahaas xagjirka, qaybana xataa qabiilo iyo dowlad goboleedi uu ku dhammaadaa. Haddii AMISOMtii taakulinaysa Soomaaliya oo dhanka amniga ah, hubkii waaweynaa ay wateen laga qaadanayo sida aad sheegtay howlgallo fara badan, haddii xuduudaha beriga iyo badda Soomaaliya weli dowlad awood oo kontaroosho aysan jirin, haddii aad dalbanaysaan in cunuqabateynta hubka la qaado Soomaaliya oo toos waxaan ogahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh in la dalbanayo, sidee bay suurtagal u tahay in gacanta dowladda lagu ilaaliyo kuwii Soomaalida tababarayo gaashaanku ahaaba hubka laga qaadanayaa? Su-aal fiican waay. Waxaa qiyaastaa dowlad adaaba sheegaba xuduudkeedii aan ilaalin karin, waxaa soo galaya aan fiirin karin, cadowga oo markay rabaan inay xero weeraraan aan ilaalin karin. Macnaha hadda maanta la joogo technology-ga waa meel dheer u tagay. Yacni ayagoo qofka waxa waaye gurigiisa joogaad shaqo ka qaban kartaa. Marka dowladda waa in cunaqabateyn ayna saarnayn si ay uga adkaato cadowga. Taas horta shakiyayna kaa gelin macnaha. Waa dowladday shaqadeeda tahay inay ilaaliso xuduudda, dowladday shaqadeeda tahay inay cadowga weeqdo, dowladday shaqadeeda tahay inay samayso inaan hubka laga dhicin. Tan cunaqabateynta waxaa la yidhaahdaa ururka ama hay-adda sida gaarka ah ugu xilsaaran ee kormeerka dhaqdhaqaaqa hubka Soomaaliya ee muddada soconaya. Warbixinada uu gudbinayay mararka qaar waxaa ku jiray ka badbadin amaba inuu siyaasadeynayo si Soomaaliya xanibadaasi ugu sii jirto. Maxaad nagala wadaagi kartaa eedeymaha noocaas ee loo jeedinayo ururada caalamiga ah sida kan UN Monitoring? Horta qolyaha UN Monitoring-ka macnaha mandate waxna waa mandate la siiyey oo UN Security Council karsiisay, waxna waa shakhsiyaadka markaas jooga sida ay shaqadaas u fuliyaan. Marka shakhsiyaadkaas hadday yihiin shakhsiyaad khuburo loo yaqaano waxaa jira conflict entrepreneurs, yacni waxay ka faa'iidaan meelaha conflict-igu jiro, meelahaasay ka shaqeeyaan, badanaa xaalad abuura iska sameeyaan. Annaga waxaan sameynay horta mandate-ka waxaan sameynay inaan cadayno cidda la rabo horta in wax laga qabto oo la monitor garaynayo inay tahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid walba oo cadow ku ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo region-ka. Marka ciddaas maaha dowlad Soomaaliyeed, mana aha qabiil iyo wax lamid a ama shaqsi maaha. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa aan sameynay in waajibaadka ay leedahay dowladda Soomaalida aanan loo gudbin karin amniga golaha amniga qaranka, oo ah maxaa waaye sharciga waddanka haddaad jebiso adiga waxaa shaqo lagaaga qabanayaa hay-adaha dowliga. Hay-adaha dowliga hadday shaqo kaa qaban waayaan markaas waa laga hadli karaa caalamka inaad waxba laga qaban waayay, macnaha Soomaaliya wax lagaaga qaban waayay. Marka qof way baari karaan ama arrimo oo ku saabsan arrimahaas, laakiin waa inay annaga noo soo sheegaan, annagaa marka shaqadaas qabanayna. Way aan ka faa'iidaysanay marka shakhsiyaadka ka hadlayso. Waxaan ku hayaa faylkan in la yihaahdo Matt Braydon oo hay-adda San Rafael ama Albarisa samaysa.
هذا في الكيسة حال الإعلان تكسو قدبي محكمة أصول صعدة قرنك الصومالية لك هسيم حيوه ستاة دولة الصومالية أرتد كيس كسيدة أكتا محكمة دو يالا لكن وحن روائنا كوشيغو وحن ودن كان ربنا إن لغا يرأيو داد نيروبي أما ميالك لدكين ربا ودن كإنا قسك سمايان قسك أي كسمين آيان أي تهي حمان معنى حالة أبور سي أصغو أنوالاد عرور صوماليا نقول شخصيات كنوع عاسة ده ما لها سوقها تطلقها لكن صوماليا إنه العكس سمايو سوء صوماليا أي بربر وجرتو بقى كنوع عاسة حدا أكتهي وان يريني نن كان أكاه الله يسوع وأكتهي صدق كيسان الله صار دافي ودن كان أمبو كنوع لا نلشي سيو مركو حي أهيد إنه أبال يو ماركتي الصومالي ده أبال وهايو يعني منو ملاينا إنه كم وقت تاس لكن specific case كمرة وإنا كهلا سوتو محكمة ويلا شلي حتى وجرا ملاينا فايل كان مات بريدن سيبو كوسو غاري أديك مكوسو غاري أدوك سو غاري سيبو كوسو غاري بدنا كيس أو محكمة أنا ما يسو غارو لكن واحد سو غارا وحيالها دعوة أمنية قرنك كم سوقات أيروبورك وحلو قبت قف أما مجال ده لو قبت قف قرطي تلية كستا معناها تليها أبتو تليها أونج هيرشبا لكم سوقات تليها أونج طبعا أسكري نينكا هايست reer kiisa magciisa wuxuu yahay meesha laga helo taleefankiisa qof ajnabi oo waxas qoranaayo macnaha illa generalka xukuma waxyaalaha noocaas way soo gaaraan kaw soo qaad waxa kala soo gaari kara qof macnaha dib weyn wadanka ku keenay way aniga idaawadaha sabab ugu sharaxaysa nin مقال قري أما شخص إن أمريكا قرنك الصومالية أو قطر فيها وصاحب المحكمة الله صاري وحد أكرت إننا مقال يوحاسك صعب سنة محكو صعب سنة ده محكمة ده كأرك دون تاسوما لكن وقوه بقى إننا مقال حن تويتر يوحاس إننا هاي دولد إذن تيدو حكم بدا إن حليسو كوية أمريكا قرنك الصومالية وحافه ميسا وحيالها لجوسو إذا مركا عرقتو محكمة ده I think إنا تكتان واي محكمة ده ورياش وتجان CIO قاعدان حقت الرسمية لكن أنا جا مركا عن دقيسنا يو كيسس كنوع عاسة بدنا وحياله ووين ويكمل تهاي تصال أمني جا قرن كمركا لجودو وخطرها دولة نمدة صومالي ما دي اكرتو قف جورنال اي واحا قرقري ان لدها امنيقا قرنكو وحكوية قطر اوه ادا ما سنتهي داوديال برامش كبودو شناد ادلا سوطان واحا لابني فلكي او نغواتين توبكا صوماليا او دلكي او قليرا او نغواتين توبكا صوماليا اي سارنا تنغضي لابي ساقاشنكا اي لغو سرغي فلكان حاقو هاد لناس بدل دقيسك افريكا اي سامينتا امني اي كرلان كرتا وحنا مرتكوا الله تليها من غرنك صوماليا عبد السعيد موسى علي جيسك أفريكا مدرس بدل الله كان عاي أبي أحمد يو دور شري سموه كده بيجي بوغشري أكوي من المقدشو جيو بوليتيكال كا وقايبا كم إذا كوشك تي برامش كانوا كاعد صوت السفة لحانا يعني وقايبا هذا النوع إز بدل هذا إثوبيا سجارة عبدان إلى هذو سامن إنتال إيجي كوي كليهين أمني صوماليا